magaalada Istanbul waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka wasiirada dalalka islaamka ayna soo qaban qaabisay ururka islaamka iyadoo shirkani ahmiyad gaar ah u lahaa dalka Soomaaliya. wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad oo shirkani khudbad ka jeediyay ayaa dalalka ka qayb galaya shirka u sheegay in Soomaaliya ay xilligan ay u baahan tahay in laga taageero dhinacyada dib u dhiska. wasiir Omar ayaa sidoo kale waxa uu kulamo u la qaatay madaxda ururka islaamka iyagoona isla meel dhigay in Soomaaliya laga taageeri doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo habaynta gaadiidka gaar ahaan dhanka duulimaadka iyo waliba garoomada. wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxda shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines iyagoona kulankaasi uu ahaa mid miro dhal ah sida uu wasiirka uu ka dhawaajiyay. shirkadda Turkish Airlines waxaan ka helnay technical assistance iyo tababaro inay nasiinayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo in organization kana ay nala dhisayaan private sector-ka diyaaradaheena kale ah iyo haddii inaga aan isku tagnana inay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan oo connectionada iyo wax kasta aan ka wada shaqeeyno oo iskaashano ayay diyaar u yihiin iyo wax alla wixii kale oo aan uga baahana tababaro iyo dhinac kasta inay diyaar ayay noo leeyihiin alxamdulillah. waxaa kaloo la kulanay madaxweynaha bangiga development bangiga horumarinta islaamka isagana aan la kulanay ballanqaadyo badan inoo sameeyay sidii Soomaaliya shaqo abuuris iyo loogu sameyn lahaa dhinac microfinance dhinac maalgashi dhinac technical assistant intaba aan aad uga wada hadalnay programyo badan oo soo afgaranay marka alxamdulillah socdaalka si fiican ayuu noogu dhamaaday. kulamadii kale ee ugu muhiimsanaa uu wasiirka gaadiidka uu la qaatay madaxda Turkiga waxa ugu miisaan cuslaa kulankii uu la qaatay dhigiisa Turkiga waxyaabaha ay isla meel dhigeen waa kan wasiir Omar mar kale. marka waxaan la kulanay wasiirka gaadiidka ee wadankan ballanqaadyo badan ayuu inoo sameeyay dawlad ahaan Soomaaliya dhinaca civil aviation-ka oo inoo ballanqaaday 100 arday oo hadda ku jirna meelihii ugu dambeeyay aan sameynayna sidii ardaydaasi lagu soo qaadi lahaa loogu tababar lahaa Soomaaliya. shirkadda waxay inoo ballanqaadeen in 100kaasi arday ee inoo soo qaadi doonaan noona soo celin doonaan marka ay dhamaystaan technical assistance ay nagu sameyn doonaan sidii Somali Airlines dib loogu soo kicin lahaa. waxaa kaloo inoo ballanqaadeen in team ka socdo Soomaaliya ee dib u dhisidda Somali Airlines ay halkan ku casumayaan si aan wax ooga baran iyaga iyo sida ay wax u qabtaan. alxamdulillah programkana overall si wanaagsan ayuu noogu soo dhamaaday natiijo badan ayaan ka soo dhalinay alxamdulillah. haddana waxaan diyaar u nahay wadanka ayaan soo noqonaynaa dib shaqadeena ayaan dib ugu soo noqonaynaa. ka qaybgalayaashii shirkan ayaa waxa ay Soomaaliya ay ku amaaneen in Soomaaliya ay tahay dal barwaaqo soorana isla markaana ay ku taal meel muhiim ah ayna wax badan ka caawin doonto wadamada islaamka waa marka ay Soomaaliya ay soo kabato iyaduna shirkani si gaar ah loogu amaanay wasiirka doorkiisa ku aadan habaynta iyo waliba dib u dhiska uu ku sameeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. waxaana sidoo kale jirtay in kulamadii uu wasiirka uu la qaadanayay madaxda kala gedisan ee ka qayb galaya shirkan ay isla meel dhigeen in mar walba ay dalalka islaamka ay diyaar ay u yihiin in waji cusub ay u furaan dalka Soomaaliya. shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi aad u wanaagsan waxaana shirkani intuu socday shir gudoominayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. سلمان جمال سعيد تي في عالمي يونيفرسال مقالة اسطنبول.